kii hore uga taajirana waa lagu daba jiraayo awaa ugu imaanaynaa meeshuu joogo kan hadda ku fikiraya inuu ka taajirana waan waan daba soconnaa kan xil raasan doona oo xilka ku raasanaya inuu meel inta la geeyay ka taajirana waxaan usii sheegaynaa inay dhammaatay xiligii xilka inta la raasi laga taajiri jiray ahamiyadda uu tobabarkan leeyahay way muuqataa baahi baana keentay in tobabarkan la agaasimo وأنا أرنت اللحريسن دمبيه ذا ماليه ذا اللحريسن ده الكي أنا كدعه ودمبيه قاعد أتر بدن إنه عيك الدولة دولة ده هي حكومة جرت موقف كلاقاتي أي كوش حد حكومة على دره دمبيه ما ولا لا jihaaska ama hay-adda ugu weyn ee la dagaalankaas qeybta da weyn ka ah e, waa hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda marka laga tago arrimaha siyaasadda la xiriirsan oo hay-adaha kala duwan ee si siyaasiyan dalka inuu noqdo dal transparency ah hufan oo xeerar hufan loo sameeyo siyaasado hufan oo maaliyadeed laga hirgeliyo oo arrimo siyaasadeed ah marka laga tago arrimahaas arrinta la dagaalanka musuqa iyo maxkamadeynta iyo baarista dadka loo hayso dembiyadaas waxay saaran tahay hay-adaha cadaaladda hay-adaha sharci fulinta iyo garsoorka haddaba haddii mas-uuliyadda intaa la eg dowladdu qaadatay waxaa loo baahan yahay in aaliyaadka la isticmaalayo iyo qalabka la isticmaalayo iyo dadka shaqaynaya inay u tawabaran yihiin u diyaarsan yihiin xogta ae haysaana ay ka badan tahay qof kasta tababarkan marka wuxuu cilaajinayaa aqoon ma kordhinayo oo dadka halkan fadhiya aqoontooda iyo xeerarka iyo sharciyada ay fahansan yihiin waxa weeye waa wixii loo doortayba meesha ku fadhiyaan oo qof kasta khibrad buu leeyahay aqooneed iyo waaya aragnimo cilmiyeed buu leeyahay iyo cilmi baaris ugaar asagaa

garsooraha haya iyo xeerelaalyuhu fahan dheer ka qaato si uu ugu fududaato inuu dembigan xargihiisa iyo shabakadahan si iskugu xiran yihiin ay soo baxdo natiijo intaa uu xeerelaalyuhu iyo n garsooruhu uu haysto inka badan marka arrintuu cilaajinaya waa arintaas waxaana rajaynayaa shanta maalmood ee tababarkan uu socdo inay waxweyn ay ku kordhaan weelka cilmi ee qof kasoo halkan fadhiyay uu leeyahay n macalimiint tababarka n bixinayana inay focuska saaraan arrinta la xiriirsan qaabka uu dembigan u dhacayo iyo iyo hababku iskugu xiriirsan yahay oo uu baahan yahay caalamka qaabka loola dirirayo waxaan rabaa halkan inaan inaan n fariin u marsiiyo qof kasta oo xil dowladeed haya oo mas-uulka ah ama mas-uuliyad khaasa ha noqoto lacagta dowladda uu xareynaya mas-uuliyad ka saaran tahay ama mid caama ha noqoto oo muasasada isaga uu joogo inuu oday u yahay waxaan rabaa halkaa inaa u sheego in qof kasta uu xeerarka dalka ee maaliyadeed tadbiiqiyo loona hogaansamo in nidaamka maaliyadeed iyo maaraynta lacagta ay noqoto mid hufan oo ka durugsan kana fog inuu qofku uu jeebkiisa si gaara ugu tasarufo

inay nin walba uu maalinkiisa ku timaado isagoo maxkamadda saaran oo la maxkamadaynayo laguna maxkamadaynayo xoolaha ummadda uu isticmaalay kii horey uga taajirana waa lagu daba jiraayo wawaa ugu imaanaynaa meeshuu joogo kan hadda ku fikiraya inuu ka taajirana waan waan daba soconnaa kan xil raasan doona oo xilka ku raasanaya inuu meel inta la geeyay ka taajirana wan usii sheegeynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raasadoo laga taajiri jiray marka waxaan rabnaa in uu culayska dowladnimadeena heesa oo la xiriirsan inuu qofka uu hay-adihii dowladda ka raasado lacag dhaqaale inay isku bedesho qofku inuu dowladnimada markuu soo gelay usoo raasado inuu waddankii culayska heesa uu ka dejiyo waxna ku zaa'idiyo oo inuu xoolo ka sameeya uusan ka shaqaysanin

dhibaatada la xiriirsan number on bay ka tahay masle number tuu bay ka tahay ama tobanka dowlada u horeyaa ku jirtaa musqmaasuqa inay noqdaan nidaamka meesha gudkaas aan ku jirana inaan ka soo baxno hay-adaha dowladdana ay noqdaan qofkii shaqo u soo raahsanaya mas-uul ka noqonaya inuu uga soo raasaa dalka inuu kontrbuude gare inuu uga soo raasanay inuu xoolo ka sameeyo kan hadda ku fikerayana waa u digeynaa kan soo socda ku fikri doonayna waa u degeenaa kan gacanta hadda kula jirana waxaan leenahay waan kuu imaaneynaa intaanan kuu imaanin ka sii taxaddar inaadan xoolaha ummadda ah u deysid oo faraha uga qaadid